ولي waxa magaalada Buraya ee xarunta gobolka Togdheer ka soconaya munaasabadaha lagu maamusayo kooxdii ku guuleysatay horyaalka horyaalada Soomaaliland ee ku ciyaareysay magaca dawladda hoose ee degmada Burco hoteelka Daale ee magaalada Burcana habeenkii xalay waxa uu marti galiyay mid ka mid ah madalihii ugu qiimaha badnaa ee lagu maamuso kooxdaasi madashan oo ahayd casha sharaf ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah hablaha gobolka Togdheer waxa ka soo qayb galay maamulka iyo sidoo kale badiba ciyaartoyda kooxda dawladda hoose ee degmada Burco ee ku guuleysatay horyaalka horyaalada Soomaaliland ee sanadkan 2024 waxaana ugu horeen ba halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah hablihii soo agaasimay madashan waxaana si ballaaran u bogaadiyeen maamulka iyo ciyaartoyda kooxda dawladda hoose ee degmada Burco oo ay ku tilmaameen halyeeyo soo celiyay sharafta ciyaaraha Burco caawa casha sharafta waxa ku maamusay wiilasheena naga farxiyay in badan aan daawanaynay in badan qalbiyadeeda iyo qulubteeda ka shaqeeyay gobolka Togdheer oo koob soo qaada anagu weligeen maanaan arkin sheeku ma ku maqlan jirnay marka maanta waxa noo ahayd maalin weyn bay noo ahayd koobkana dad badan siyaabo kale u fahmayeen laakiin anaga waxa noo ahayd maalin weyn bay noo ahayd aad iyo aad baan nooga farxiseen aad iyo aad bay idinku mahadcelinayaa gobolkiina ku soo dhawaada dhammaantiin aad bay idin salaamayaa kooxda dawladda hoose ee Burco ee keentay guusha weyn aad bay idin salaamayaa way idin soo dhaweynayaa farxaddan iyo munaasabaddan waa ugu qalantaan intaa ay ka badan waxaan caawa ku faraxsanahay kal iyo laab inaan ka soo muuqdo gobolkii Togdheer magaalada madaxdiisa Burco inaan ka soo qayb galo xafladda qiimaha iyo qaayaha weyn ee intaa leeg leh lagu maamuusay kooxdii horyaalada Soomaaliland ee gobolka Togdheer waxaan aad ugu faraxsanahay 17 sano kadib inaynu caawa halkan ku wada caweyno inuu koobkii haysano waxaan aad idinku hambalyeynayaa guushaad gaadheen waxaan leeyahay guulaha iyo guulo kale ka sii badanba way idin rajaynayaa walaalada waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay guushaad gobolka u soo hoyseen kal iyo laab waxaan leeyahay adoo mahadsantiin intaasii kadib waxa iyaguna madasha ka hadlay isla markaana si dareen loogu mahadnaqay hablihii soo agaasimay madashani Axmed Baashe Cismaan oo ka mid ah xiddigihii soo maray kooxda dawladda hoose ee degmada Burco tababare ku xigeenka kooxda mudan ee Maxamed Afrikaan iyo sidoo kale kabitaano Ayaanle Cabdi Xaashi oo ah kabtanka guud ee kooxda dawladda hoose ee degmada Burco waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa hablaha sharafta leh ee ku nool gobolka Togdheer oo caawa halkan ku maamuusay kooxda casha sharaf iyo sidoo kale keega nagteeda iyo la quruxda badan inay ku casuumaan halyeeyadii ku soo guuleystay ama adinkooda ku soo qaaday koobkii ay u soo hooyeen sharafta iyo maamuuska gobolka Togdheer ee horyaalkii horyaalada Soomaaliland kolley in badan unbaa la yidhi gobolku waa gobolkii ragge caawa gobolka hablihiisii iyo haweenkiisii sharaftan badanaa ayaa maamuuskan sameeyey taasi macnaheedu ka dhigan tahay inay joogaan hablo iyaguna qiimo iyo milgo iyo maamuusba ku leh gobolka Togdheer kolley munaasabadda halkan caawa aan isugu nimiun inta annaga nooga bannaan waa mahadnaq weeye runtii aan aad ugu mahadnaqanno ka koox ahaan ka ciyaartoy ahaan ka maamul ahaan iyo welibana macalinkiio naga maqan caawa oo maaragtay isaga laftarkiisu maamuus kale u jooga Hargeysa caawa markaa mar labaad iyo mar saddexaad ba hablaha sharafta leh ee gobolka Togdheer oo runtii aanu aaminsanahay inay yihiin halbowlaha nolosha sideedaba marka laga yimaado kubadda oo qura aada bay u mahadsan yihiin runtii waxay noo ahayd sharaf weyn inaanu difaacno oo ilaalino karaamada gobolka sidoo kalena waxa mar walba aanu ku taaminay waxay ahayd dadkii halkan nooga soo safreeyey inaanu guuldarro ay nagala kulmaan intay garoonka noogu yimanayeen marka mar labaad iyo mar saddexaad baanu hadalkayga soo gaboobayaa waqti dambena ay tahay waxaan u mahad celinayaa hablaha sharfan waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin waa mahadsan tihiin waananu idinka guddoonay runtii xafladdan waa xaflad weyn weeye aad baan u faraxsannahay walaal si weyn baan idinku mahad celinaynaa hablaha iyagii baa tihiin waxa weeye sidii ilaa laga soo bilaabo ciyaartii gabiilay
iyo ila ciyaartii finaalka sanno garab taagneen waan idin ka mahadcelinayaa thank you waan idin leenahay idin ma ilaawi doono waxa weeye markasta waxaan aaminsanahay inaad tiin baalashan ku duulinay inaad tiin dhiirigelintiina safarka noo soo galeyseen anagoo idinku hablaabad nugu yimineyseen magaalo kale waxa weeye aad baan walaal idin ka mahadcelinaynaa abaalkiina waxaan ku gudayna ma garanayno waxaan xusayaa waxaan caawa bartan ka xusayaa saaxiibka shaakir cawaale waxa weeye waa ciyaaryahanka waxa weeye aan maxay toolay isaga oo gacani jaban tahay ciyaarayay 85 daqiiqo waxa weeye saaxiib haliyey baa tahay baan ku leenahay kuma ilaaweyno waxa weeye taariikh baad samaysay insha allah ilaahayna waxaan ka baryaa saaxiib inuu maaragtay gacantaada ilaahay ku boogeedhayo waxa weeye waa historygaad gashay ciyaartoy soo gacani jaban tahay 85 daqiiqo ciyaaray